habeen wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena gamudo meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada hubintan wararkeena iyadoo qaybta kalena aanu ku eegi doono naadiga kubada cagta Gunners SC Arsenal iyo waliba naadiga kale Tottenham oo kulanka derby London ciyaaray gar ahaan derbiga waqooyiga London ciyaar xiisa badnayd ciyaar lagu wada raaxaystay ciyaar banigeedu cid kasto dunida kubada cagta iyadoo ay soo jeedatay qaybta hore Arsenal ayaanu ku falanqayn doonaa natiijada iyo waliba wixii laga bartay iyo qaabkii naadiga kubada cagta Gunners uu ciyaartay kooxda kubada cagta Spurs iyo labada kooxood qaladaadkii ay galeen iyo waxyaabihii hortaagnaa nadii kubada cagta ee Arsenal oo qaybtii dambe bannig cajiib soo bannigtay ciyaar aad iyo aad loola cajabay iyo waliba awood iyo qaabka sababtii nadii kubada cagta Arsenal qaybtii hore ka hortaagnayd bannigii qaybtii dambe soo bannigtay ayaan sidoo kale ku eegi doonaa iyo waliba qaladaadkii kooxda kubada cagta Tottenham ay gashay qaybtii dambe iyo maadaama qaybtii hore inuu ma fiicnayd hadii aanu eegnaa wararka qayb dambe ayaad ka heli doontaa hadii hore Bilal ka noqdo nadii kubada cagta Gunners Arsenal waxay ku soo gashay shaxda maadaama gurigeeda lagu ciyaaray 4-3-3 asluubtaasi oo iyadu aan ahayn mid u khidmeynaysa kooxda kubada cagta Gunners Arsenal sababo David Lewis ceebtiisa in la qariyo darteed ayaana sidaasi shaxdan loo doortay sababtoo ah maadaama kooxda kubada cagta Arsenal muddooyinkii ugu dambeeyay ku ciyaareysa difaaca 3-5-2 waayo kooxda kubada cagta ee Arsenal marka la rabo weerar ahaan xidigaha Saciid Kolozeni iyo Oliver Nelson waxay ahaayeen kuwa ugu weerar badan marka la fiiriyo ama awooddooda weerarka bannig cajiib muujinaysa marka la ciyaarayo shan difaaca sida daraadeed Arsenal ma haysto xidigo difaaca oo xoogan ama Van Dijk iyo waliba Laporte kuwa la mid ah ama xidigaha sidaasi ah u xoogan staad ayaa keentay Arsenal maanta ay u ciyaarto 4-3-3 toosa laakiin qadka dhexe weerarka waa Leno ayaa goosha ugu jiray markaad fiirisid Saciid Kolozeni, David Lewis, Socrates iyo waliba Nelson ay waxaan gadaal qadka dhexena waa Matthew Guendouzi, Xhaka iyo waliba Torreira qaladaadka qadka dhexe ka dhacay qaybtii hore ayaa sidoo kale ay sabab u ahaayeen saddexdaas ayaan sheegi doonaa Aubameyang, Lacazette iyo waliba Pepe ayaa weerar ka ciyaaray Arsenal nadii kubada cagta tan maadaan nimaano 4-2-3 hal shaxdaasi Hugo Lloris ayaa goosha ugu jiray Alderweireld, Sanchez iyo waliba Ferguson, Dan Rose ayaa waxaan kuwa gadaal jooga Wings iyo waliba xidiga Soko waxaan kuwa burburiyaasha ciyaaray labada xidig ee kubad joojiyaasha ahaa xidiga weeraryahanka gadaashiisa wuxuu ahaa Christian Eriksen lamaalay iyo waliba Son ayaana waxay ahaayeen kuwa garbaha ku caawinay markaanu rabno deeqadii ugu horeeyay inaanu ka sheekeyno kooxda kubada cagta Gunners Arsenal Gunners qaabka ay ku soo gashay waxa uu ahaa kuwa aad iyo aad u fiicnaa markaad fiirisid qaabka xidiga uu u taagnaa iyo waliba fursadaha iyo sida isugu dayayeen weerarada laakiin mushkilad ayaa jirtay mushkilada jirta waxa ay kooxda kubada cagta Gunners Arsenal mar hadii kubada la siiyay Tottenham waxay noqotay afkaarteeda inay kubada ku noqdaan shaxda 4-3-3 marka waxaanu arkaynaa kooxda kubada cagta Arsenal oo kubada gadaal ka soo dhisaysa isla markaana isku dayaysa in kubada meel ay gaarsiiyaan taa marka waxay keentay kooxda kubada cagta Spurs in iyadoo loo arko in laga awood fiican yahay amaba Arsenal ay weerarkoodu yahay mid ka xoog badan laakiin mar dambe 12 daqiiqo kadib ayaanu aragnay waxa nadii kubada cagta Tottenham fikirkeedu ahaa Arsenal daqiiqadii ugu horeeyay waxay ahaayeen kuwa isku dayay weerar markaad fiirisid gaar ahaan qaabka kubada isugu soo dhisayeen gadaal iyo sida isugu dhiibeen kuwa qadka dhexe ee weerarka laakiin mushkiladu waxay ahayd nadii kubada cagta Gunners Arsenal 4-3-3 shaxdeedu inaysan iyadu ahayn mid ka turjumay sababtoo ah marka la fiiriyo xidigaha weerarka ee aad aragtid Pepe iyo waliba Aubameyang meesha uu ku khatar badan yahay waxay tahay xidig afka hore ah sidoo kale ee booska Lacazette uu joogay gudaha rigoorada si la mid ah xidigaasi Lacazette isla booskaas ayuu ku fiican yahay laakiin inkastoo labaas xidiga isla ciyaara haddana waa laba xidigo isku afkaara taa waxay keenaysaa marka inay qariso ama labada xidig midkood inuu ciyaaro mid kalena garab la siiyo waxay iyadu dishay marka laba xidig oo booskaasi hal shaqo qaban lahaa ayaa ma aragtay laba xidig la kala geeyay marka kooxda kubada cagta Gunners Arsenal xidigaha qadka dhexe markaad fiirisid Guendouzi iyo waliba xidiga Torreira iyo Xhaka saddexdooduba waa hal afkaar ama hal asluub ayay u ciyaaraan saddexdooduba kubad joojiye macnaha saddexdoodu kubad markay joojinayaan waxa meesha ka baxaysa xidig kubada isku xiri lahaa ee gudaha rigoorada kubada gaarsiin lahaa taa ayaa keentay marka kooxda kubada cagta Tottenham in iyadu afkaarteeda ay miro dhasho gaar ahaan Tottenham oo aan aragnay marka kooxda kubada cagta Gunners Arsenal ay weerarto cadaadis ay sar 17 daqiiqo ugu horeeyay iyadoo weerar sameynaysa fursad
fursada abuureysay laakiin mushkiladoodu waxay ahayd taabashada quruxda badan ee xidig sida Ceballos oo kale qaybta dambe sida wax uga bedelay ayaa keentay in qaybta Arsenal iyadu ay ku dhibtooto in xidig Garcia qadka dhexe iyo waliba weerarka sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham qaybtii hore way ku halis badnayd weeraradeeduna waxay aan kuwa ka qatar badnaa kuwa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay soo banad waa Arsenal waa saxni ciyaareysay inay kubadda isu dhiibaysay inay kubadda gaarsiinaysay gool haya ilaa goosha kooxda kubadda cagta ee Spurs laakiin mushkiladeedu waxay ahayd saddexda xidig oo isku asluuba inkastoo Jaka uu isagu marka gaar ahaan Gandus oo isagu si fiican u ciyaaray marka aad fiirisay 90 daqiiqo xitaa uu ciyaaray marka la fiiriyo sababtoo ah in 4 3 shaxdaasi nucuma waxay keentay kooxda kubadda cagta Gunners qaybtii hore in iyadu fawda ahaan leeymado arsenaadii kubadda cagta goolka iyadoo xitaa cadaadis la saaray la weeraray ayaan aragnay goolka in laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyadana uu weerarbadnayd marka la fiiriyo fursad ahaan xitaa cadaadis la saaray laakiin mushkiladda waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigaheedu ma ahayn kuwa qadka dhexe si fudud ayaa looga soo gudbi kari lahaa taa ayaan aragnay marka Son oo Harry Kane iyo Oliver Lamela Eriksson inaysa ku dhibtoon qadka dhexe qaybtii hore taa oo keenta marka goolka kooda arkayse xitaa qaabka loo mariyay Lamela inkastoo golayaa qalad ku kulaa xitaa marka tirsi kubadda Lamela oo iyadu ahayd kubad fudud isla markaana uu soo tufay oo uu dhameystiray xidiga Eriksson sidoo kale waxaan aragnay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal oo iyadu noocuma qaladaadka difaaciyadeed aad u badnaaye marka laga hadlayo Socrates oo kubadii xitaa la soo qaaday waad arkayseen xitaa oo ahayd in uu ilaaliyo xidiga labaad ee Eriksson maadaama uu xidiga kale David Luiz uu aaday xidiga Lamela sidoo kale goolka rigoorada ay laga dhaliyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxa uu ahaa mid uu Jaka ninkii la rabay kubadda inuu joojiyo qalad ku galay gudaha rigoorada sidaasi waa laga dhaliyay waxaana ahayd qalad kale oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal macallinka marka labada afkaar xidigu inkastoo ay qaldanayeen sidoo kale booska ay taagnaayeen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal xidigeedu markaad fiiriso kuwa qadka dhexe waxa ay ahaayeen aanan sidii macallinka ugu talagalay aysan u dabaqin sidoo kale macallinka qaladaadkiisu wuxuu ahaa in saddex xidig oo isku afkaar ama isku asluuba garoon kale isla soo geliyo Jaka Torreira iyo Oliver Gunduzi sababtoo ah waxaanu aragnay qaybtii dambe qaybtii hore Arsenal hadii qaybtii dambe Arsenal siday ku soo gashay qaybtii hore ku soo gadeleed waxa hubaala Arsenal inay kulankan adkaan lahayd sababtoo ah Pochettino afkaartu ciyaaray xidigaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham waa ay daaleen markaad fiirisid qaybtii dambe markaad aragtay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxaanu aragnay iyadoo si xoogaysta afkaarteedu iyadoo isku dayaysa in kubada iyadu meel ay gaarsiiso mushkiladana waxay ahayd qaybta dambe kooxda kubada cagta ee Tottenham asluubta ay ku ciyaarayeen waa control attack iyadu in ay noqotay nucuma kuwa ay ku daaleen xidiga kooxda kubada cagta ee Tottenham waxaanu aragnay xidiga Son oo isagu awoodiisa jiraanad aad iyo aad yani uu isticmaalay sidoo kale waxaanu aragnay xidiga Lamela oo isagu mispass badan ilaa in laga bedelo kubada badan sidoo kale Sissoko aanu aragnay Harry Winks sidoo kale jaalayaashii ay qaateen dareemi kartaan waxa dareemaysa nucuma inay ahayd mid ka mid ah afkaarta aad u daalis waxa markii ugu horeysay xitaa macallinkan Pochettino afkaarta noocaasi afkaarta Mourinho ama afkaarta difaaca isagu isticmaalaya sidoo kale laakiin arinta kooxda kubadda cagta Tottenham caawisa waxay tahay bedelada marka la fiirisay laakiin sidoo kale gool kooxda kubadda cagta ee Arsenal waqti hore ee dhalisay qaybtii hore wuxuu ahaa mid wax badan ka caawiyay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal gaar ahaan Lacazette goolka uu dhaliyay sidoo kale Lacazette markii la bedelay sidoo waxaanu aragnay dhaqdhaqaaqa Aubameyang oo awood dheeraad ah sii karahan isxidigu wuxuu galay gudaha rigoorada mar waliba waxaad arkaysaa Aubameyang gudaha rigoorada la geliyo Aubameyang soo muuqanaya sababtoo ah waxay tahay laba xidig oo isku afkaar ayaa arkaysaa in garoon ay isku jiraan mushkiladda marka waxay tahay in kooxda kubadda cagta ay Tottenham gaar ahaan marka Arsenal macallinkeedu in mar waliba oo labadaas xidig midkood isagu ciyaaro mid kale keedka uu ku jiro waxaanu aragnaa xidig isagu soo muuqanaya iyo xidig aanu soo muuqanin sidoo kale qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ahayd mid awoodeedu lala yaabay Arsenal oo weeraraysa Arsenal oo bandhig cajiib muujinaysa Arsenal mushkiladda ugu weyn waxay ahayd Arsenal saddexda xidiga afkaarta isku afkaarta marka la bedelay ee Torreira la bedelay waxaanu aragnay ciyaartu wax badan iska bedeshay sababtoo ah Torreira ma aha shakhsiyad inuu xun yahay laakiin Torreira awoodiisu waxay tahay inuu kubada ku joojiyo si la mid ah Gunduzi si la mid ah Jaka maadaama saddexdu burburiyaal booska ay ciyaaraan laakiin Ceballos wuxuu awood dheeraad ah siiyay weerarka taa oo keenta marka Arsenal oo weerar cajiib sameeyaysa fursado badan abuureysa Arsenal qaybtii dambe in badan ayay tagtay goosha kooxda kubadda cagta Tottenham taasoo ku tusinaysa marka in macallinkan qaybtii hore afkaartiisu ay qaldanay
garaneed gaar ahaan afkaarta nucma afar saddex oo ku ciyaareysa Sibayos awood dheeraad ayuu seen lahaa qaybtii hore weerar natiijada ay keenayna Arsenal way ka badnaan lahayd ama way kaga fiicnaan lahayd hadii iyadu qaybtii hore ku soo galay Sibayos way Sibayos awood dheeraad ayuu sii qadka dhex weerarka waxaan aragnay gaarsiinta kubada kooxda kubada cagta ee Gunners garbeedu in aad u badnaayeen xitaa marka aad fiirso bedelkii mar dambe heen Aubameyang isagu la gasad la bedelay Mkhitaryan isagu lagu soo galiyay kubada dhowr inay soo gaareen laakiin kooxda kubada cagta ee Tottenham sidoo kale fursada maanta marka la fiiriyo Pepe shaqadiisa muusan qabsan oo kulli sidoo ugu soo muuqan jiray ugu soo booqan sababtoo ah in nooc ma inuu san diyaar u ahayn amaba in wixii laga rabay uusan sameeyin waxa dareemaysaa xidigan inuu shaqo adag uga baahan yahay macallinka Unai Emery laakiin marka aad fiirisid kooxda kubada cagta ee Arsenal qaybta dambe waxay soo bandhigtay ciyaar cajiib ah ciyaar lagu wada raaxaysto Arsenal oo laga baqo Arsenal hadii laba difaac oo xoogan loo siin lahaa waxaan qabaa inay u tartami lahayd horyaalka Premier League Arsenal oo iyadu nigeedu aad iyo aad u qurux badnaa Arsenal oo indhab indha laga baqale Arsenal oo aan dhigi karno Arsenal waa mid ka mid ah kooxaha ugu xoogan hadii difaacida loo adkeeyo aad baad maasantiin daawadayaal markana aanu eegno wararkeena laabka reer Ingiriiska Callum Wilson oo isagu garabka uga ciyaara kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa waxa uu isagu tilmaamay ama sii qishay waqtiga suurtagalka ee dhaawaca ka soo caafimaadi doono ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay ee kulamada nadiga kubada cagta ee Chelsea ciyaartay kulamadii laga waayay laabka 18 jira ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu ka soo caafimaado qalliin lagu sameeyay isla markaana u dhow yahay garoomada dib ugu soo noqdo Sky Sport ayaa waxa ku warramaysa umurta inay haatan wanaagsan tahay isla markaana xaaladiisu uu ninkan ay tahay mid aad fiican sidoo kale wuxuu yiri aad baan u rajaynayaa marka kulamada xulalka kadib laga soo laabtay in umurtu sidaan doonayay noqoto isla markaana sida aan rajaynayo iyadoo aan garoomada ku soo noqono aad baan uga baqay markii hore ayuu yiri laakiin haatan waxaan dhigi karaa si wanaagsan ay xaaladu noqotay waxaan dhigi karaa garoomada aan ku soo noqon doonaa dhawaan oo mar kale waa lagu arki doonaa ayuu leeyahay nadiga kubada cagta ee Chelsea ayaa rajaynaysa xidigan inay helaan kadib isaguna waxa uu booska weerarka garabka wax badan ka caawin doonaa xidigaha weerarka garahan Christian Pulisic nadiga kubada cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya si bilaash ah inuu uga tagi doono xidiga lagu magacaabo David De Gea gaar ahaan bisha January ayaa la tilmaamaya koox cusub inuu heshiis la gaari karo United ayaa waxa ka socda kacdoon oo laga tagayo xidigeedana ay isaga baxayaan dhawaan waxa ka baxay xidiga dhowr oo muhiim u ah safka kooxda kubada cagta ee Man United Romelu Lukaku Inter Milan iyo aaday sidoo kale Alexis Sanchez iyo amaah ugu biiray si la mid ah xidiga Smalling oo Realka wadanka Talyaaniga Roma ayuu ku biiray iyadoona sidoo kale nadiga kubada cagta ee United iyaduna la filayo xidiga ko dhowr inay dirto ka hor saacadaha suuqa ka haray waxaa la tilmaamaya David De Gea isagu inuu diiday heshiiska inuu kordhiyo isla markaana golhayaha u dhashay wadanka Spain ayaa waxa uu isagu qiray kala taagay maamulka kooxda kubada cagta ee Manchester United jirada ayaa waxay tilmaamaysaa ninkan inuu doonayo inuu sii joogo garoonka Old Trafford waxaana bisha January la sheegayaa inuu isaga bixi doono kooxdaasi De Gea ayaa waxa uu isagu heshiis la gaaray nadiga kubada cagta ee Manchester United isla markaana heshiis afka ayaa isla gaaray qalin inuu ku dugo ninkan heshiis kale oo dheer laakiin nadiga kubada cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya inay suurtagal tahay bisha January inay la wareegto waa hadii saacadaha suuqa ka haray Navas ay heshiiskiisa dhameeyeen warar dhowr ayaa waxay ka soo baxayaan in nadiga kubada cagta United xidigan ay weyn karto baareyaasha kooxda kubada cagta Manchester United ayaa durba bilaabay inay raadiyaan goolhaye beddel u noqda David De Gea wararka imanaya waddankaasi Portugiiska waxaa la tilmaamayaa saacadii ugu dambeeyay kooxda dhowr ayaa isku haysta xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes kasoo kooxda kubada cagta Sporting Lisbon isaga doonaya inuu isaga tago ninkan ayaa ka mid ah kuwa ugu fiican kooxda kubada cagta Bruno iyo waliba horyaalka waddanka Portugiiska nadiga kubada cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa inay tahay nadiga koowaad ee musharax waa xidigan suurtagalka ee la wareegi karta saacadaha ka haray suuqa iyaduna la tilmaamayaa nadiga kubada cagta Man United heshiiskeeduna fashilmay kadib markii uu suuqa Ingiriiska xirmay nadiga dhowr ayaa ku dagaalamaya hadaba saacado yar ayaa ka haray suuqa kale iibsiga iyadoona la tilmaami doono naadi inaan loo ogolaan doono in xidigan la wareegaan marka la gaaro labada bisha September sababtoo ah waddanka Talyaaniga suuqiisu wuxuu xirmayaa labada bisha September saacadu markay tahay labada sidoo kale waxa uu xirmi doonaa isaguna 8 markay saacadu tahay horyaalka waddanka Jarmalka sidoo kale Spain ayaa xirmi doona labada markay bisha tahay
سبتمبر labadeeda oo lagu jiro saacad kaliya ay ka hareen si la mid ah Portugiiska ayaa isaguna sideed xirmi doona si la mid ah horyaalka wadankaasi Faransiiska ayaa la tilmaamay isaguna labada bisha saacadaasi labada in isaguna u xirmi doono warbaahinta dalka Jarmalka ayaa ku warramaysay naadiga kubada cagta Juventus ay la wareegi doonto Betin oo isagu difaaca kooxda kubada cagta Bayern Munich ninkana ayaa la tilmaamay saacadaha suuqa ka haray in ay suurtagal tahay inuu ku biiro kooxda kubada cagta Juventus Nadiga Juventus iyo waxa la tilmaamay dhalbaxay inay kasoo gaartay dhaawaca xidiga George Kline kaasoo ka mid ah kuwa ugu khibrada badan safka kooxda kubada cagta Juventus iyo waliba guud ahaan qaarada Europe ninkana ayaa la tilmaamay ugu yaraan 6 bilood inuu garoomada ka maqnaan doono Beldo Jarmalka laga leeyahay waxay ku warramaysaa Putin in isagu muhiim u ah safka kooxda kubada cagta ee Juventus la markaana u buuxin doono booska George Kline nadiga kubada cagta ee Juventus ilaa hadda ma hayso heshiis weyn iyadoo Matias De Ligt aan ka ahayn oo buuxin kara booskaasi laakiin nadiga kubada cagta Juve ma doonayaan in xidiga hadda yar iyadoo ay noqdaan laf dhabarta kooxda Matias De Ligt ayaa bedelay booska Kline kulankii Napoli balse waxaa la arkay nadiga kubada cagta ee Juventus ma doonayso xidigaha yar yarka iyadoo inay fursad siiso sabab ku aadan xidigaasi oo khibradoodu yar yihiin walow xidigaasi baniga cajiib uu la sameeyay waqtigii uu joogay kooxda kubada cagta ee Ajax Amsterdam nadiga kubada cagta ee Juventus tusiya la timaamiya xidigan heli karaan hadii iyadoo lacag wanaagsan ay u bandhigaan kooxda kubada cagta Bayern Munich maadaama heshiisku yahay gabagabo isla markaana suuqa kale iibsigu u yahay waa intii ugu dambeysay nadiga kubada cagta Barcelona ayaa la xiriirinaya inay wada la furi doonto kooxda Juventus Umtitina lagu geyn doono kooxda Bianconeri balse waxaad moodaa sheekadu inay tahay mid aan fara ka qodnayn waxaana la sheegayaa nadiga kubada cagta ee Juventus markan inay aadi doonaan Putin oo u ciyaara kooxda kubada cagta Bayern Munich liiga kooxda kubada cagta Manchester United difaaca ugu ciyaara jiray Rio Ferdinand ayaa isagu wuxuu dhaliil u jeediyay Virgil van Dijk difaaca kooxda kubada cagta Liverpool in loo caleema saaro abaalmarinta ninka ugu fiican Yurub sidoo kale ninkan ayaa isagu dhaliil u jeediyay wuxuuna sheegay inuusan u qarmin xidigaasi Virgil waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican caalamka Yurub ayuu yiri mar uu hadlayay isla markaana warkiisa ay daabacday mid roo laga leeyahay waddanka Ingiriiska Virgil van Dijk ayaa isagu loo doortay laacibka ugu fiican Yurub isagoo ka dulqaaday abaalmarintaasi Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi shaki kuma jiro Virgil van Dijk inuu yahay difaaca ugu fiican Yurub ayuu yiri sidoo kale laakiin waxaan dhihi karaa 10 gool marka uu dhaliyo laacib sida Lionel Messi iyo waliba Cristiano Ronaldo haddana aad ogtihiin horyaal ay qaadeen laakiin sidee aanu dhihi karnaa in iyagu Virgil van Dijk la siiyo abaalmarintaasi wuxuu yiri labada xidig 15-kii sano ee ugu dambeeyay Virgil van Dijk waxa ma ahayn isagu mid banig cajiib sameeyay laakiin xilliyadkii la soo dhaafay waxa uu ahaa mid banigiisa uu muuqday van Dijk banig cajiib ayuu sameeyay laakiin waxa la siiyay waa u qalma laakiin marka la fiiriyo ma aha mandiq inuu ka dulqaado Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ayuu yiri mar uu ka hadlayay wararka Neymar iyo waliba kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain iyo Barcelona ayaa la tilmaamay ayaa inay iska soo gabagabowbeen kadib markii wadahadalku uu fashilmay nadiga kubada cagta ee Barcelona ayaa dadaal isugu geysay sidii iyadu ay ula soo saaran lahayd xidiga Neymar Junior balse labada kooxood ayaa la tilmaamay 200 milyan oo euro in iyagu ay ku heshiin kari waayeen Barcelona ayaa miiska saartay lacago ka jaban lacagahaas isla markaana lagu daray kaliya todobo xidiga kale Ivan Rakitic iyo Oliver Ousmane Dembele balse mushkiladdu waxay ahayd ciyaartoodu idil waxay ahaayeen kuwa diiday markii hore inkastoo Rakitic iyo todobo markii dambe ay ogolaadeen haddana waxaa la tilmaamayaa Dembele isagu inuu si adag ugu adkaystay isla markaana uu ka soo horjeestay arrinkaasi xidiga da'da yar Neymar ayaa la tilmaamayaa isagu inuu si weyn uga soo horjeestay isla markaana in uu qayb ka noqday heshiiskiisu aqbali kari waayay kaasoo isagu markii hore loo keenay badal u noqdo ninkaasi PSG inuu ku biiro waa uu diiday xidigaasi walow xitaa Thomas Tuchel uu isku dayay ninkan inuu la hadlo isla markaana heshiiska soo dhex galo ugu dambeynna waxaa la tilmaamayaa warbaahinta kunida kubada cagta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in nadiga kubada cagta Barcelona ay ku fashilantay heshiiska isla markaana xilliyareedkan ay qaadan kari weyday muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha tube